نهاي متشاهد وحمو قبناها إن دلك هانا توت بسامي نوغو ما موشي إن دلك هانا توت هبسامي نوغو ما موشي dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanka gowso weyne ee galbeedka degmada garada ayaa dhanbaal hambalyaa u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyagoo wax garadka iyo maamulka deegaanka gowso weyne oo u weheliya guddoomiyaha xisbiga kulmiye ee deegaankaas halka kale ay sii sabootiyeen madaxweynaha hadda xilka kasii degaya mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyagoo u halraacaya waxqabadka la taaban karo ee uu ka hirgeliyay gabi ahaanba dalka waxayna madaxweynaha cusub iyo ku xigeenkiisa ilaahay uga baryeen inuu ku asturo xilka ay ku doorteen dhammaanba shacabka reer Soomaaliland iyagoo wax garadka iyo maamulka deegaanka gowso weyne ka hadlaya arrimahana waxay yidhaahdeen madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi ee aanu ku dooranay 13kii bishii Noofeembar hambalyo mar labaad halkan hambalyo kale waxaan uga dirana waxaa laada wixii taageerayaala xisbiga kulmiye ayaan hambalyaha kaga diraya dhammaan shacbiga reer Soomaaliland hadduu muxaafid ahaa iyo hadduu muxaarad ahaaba hambalyaha halkan uga jeedinayaa waxaan leeyahay dhammaantii waxaan idin soo dirayaa hambalyo iyo salaam nabadgelyo madaxweynaha iyo madaxweynka aanu doornay oo salaamaya waxaan mar labaad u hambalyeynayaa raga qaatay in laga helay ee tahniyadeeyay baana iyo hambalyo uga dirayaa musharrixiin madaxweynaha Soomaaliland xisbiga kulmiye iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici oo ku guuleystay xilkii madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay marka hore hambalyo waxaan idin ku hambalyeynaynaa xilka Ilaahay idinku guuleeyay hambalyo soo gaarsiiyey halkan inu maanta joogno inoodisa iskuulkan aynu hoos taagannahay ka hambalyeyno Muuse Biixi uga hambalyeyno ilaahay jannadiha ka waraabi waxaan leenahay Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa saalihii halkama daaro wali waa hogadii waxqabadkii Soomaaliland ilaahay baa xilkaa kugu guuleeyay annana waanu kugu daalay aad iyo aad baanu kugu dadaalay adiguna saa noogu soo dadaal insha allah bidmillah kariim dhanka kale waxaa ugu dambeyntiisna dhankiisa uga hambalyeeyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici xildhibaan Cali Jaamac Cabdi oo isla maanta gaaray deegaanka gowso weyne ee galbeedka degmada garada gowso weyne taa la wadaagaya waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa dadkii magaalada reer Soomaaliland 80% ay ku aamineen codkooda inay halkaa uun ay ku aamineen oo ay u dhiibteen in ilaahay ku asturo ayaanu ilaahay uga baryaynaa ilaahay haydu ku asturo xilkaa weyn ee aad qabateen ee aad ummadiina u qabateen dadkii aad xilkan u qabateen iyo ummadii oo kugu hambalyeynaysa inaad aragtaan waxaan doonayaa halkan inaan isagana hambalyo uga diro madaxweynihii jamhuuriyadda Soomaaliland ee xilka ka sii degaya Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ahaa halyay qaran oo ku ah halyay qaran jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa la doonayaa madaxweynaha Siilaanyo qabtay inaad halkii ka sii qaado ilaahayna uu kugu garab qabto oo halkii ka sii wada ayaa la doonayaa Maxamed Gumburi wararka Star TV degmada Garada.